madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudan ee Muuse Bihi Cabdi oo safar shaqo muddo laba maalmood oo ugu maqnaa waddanka aynu dariska nahay ee jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waddanka dib ugu soo laabtay kadib markii safarkaasi ay soo dhameysteen madaxweynaha Soomaaliland iyo waftiga ballaaran ee uu hoggaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudan ee Muuse Bihi Cabdi ayaa kulan la qaatay dhigiisa waddanka jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaana labada madaxweyne ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa cilaaqaadka cudoon ee u dhexeeya waddamada Soomaaliland iyo Jabuuti korna loogu qaadi lahaa arrimaha ganacsiga isu socodka labada shacbi gaar ahaan arrimaha xuduudaha iyo sidoo kale sidii la iskaga kaashan lahaa sidii bayac mushtarka ama ganacsiga iyadana labada wadan ay kor ugu qaadi lahaayeen maadaama muhiim u yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi kulanka uu la qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka mid ah kulamada lagu dardargelinaya cilaaqaadka ay wada leeyihiin labada waddan iyo sidii jamhuuriyadda Soomaaliland ay aqoonsi ugu heli lahayd waddamada ku yaalla qaaradda Afrika gaar ahaan waddamada dariska lagu soo qaaday sidii la iskaga kaashan lahaa ilaalinta nabadgelyada guud ee labada waddan la dagaalanka burcadbadeed iyo waliba arrimaha argagixisada iyo qodobo kale madaxweyne Muuse Bihi Cabdi iyo waftiga ballaaran ee uu hoggaaminayo ayaa si rasmi ah uga soo dagay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland Dr. Saad Ali Shire oo qaybaha warbaahinta kula hadlay qolka VIP-da ama marti sharafta ayaa ka waramay ujeedada uu daaranay safarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee waddanka Jabuuti iyo kulamadii uu la qaatay madaxweynaha Jabuuti iyo waxyaabaha ka soo baxay ee labada madaxweyne ay ka wada hadleen Dr. Saad Ali Shire wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland oo ka hadlay arrimahaasi ayaa waxa uu yiri saako sinina oo bisha tahay sideed waxaanu ka soo laabanay dalka Jabuuti annagoo ah wafdi uu hoggaaminayo madaxweynuhu oo ka kooban wasiirro iyo taliyayaasha ciidamada intii aanu joognay Jabuuti si wanaagsan oo milgale oo qurux iyo xarrago leh ayaanu loo soo dhaweeyey waxaanu saarnay madaxweynaha waxaanu la kulanay wasiirada dhigayaga waxaanu soo maray kormeerka soo maray mashaariic horumara oo aad iyo aad u badan oo qiimo badan ku deesha mudan xalina waxaanu la kulanay jaaliyada si wanaagsan ayuu safarkaas noogu dhacay mid saaxiibtinimo shaqaab u ahaa mid inaga dhaxeeyay ninkii Jabuuti weeye sida caadi ahaan jirtay hadii jirmka madaxweynaha la doorto waddanka ugu horeeya u tagaa waxa ay ahaan jirtay Jabuuti taasoo ka turjumaysa yacni ehelnimada iyo maxay idhaahday cilaaqaadka wanaagsan ee naga dhexeeya dhinac walbaba Jabuuti waa waddan aanu leenahay cilaaqaad taariikhiya oo qoto dheer oo dhinac walba hadday timaado ganacsi hadday timaado isu socod dadka hadday timaado ehelnimada dhaqaale dhinac walad ka egtaba xagga ammaanka gidi cilaaqaad bay naga dhexeeya iskaashi bay naga dhexeeya marka mid saaxiibtinimo maaha waa mid jaar waa mid shaqo tee safarka uu kaga soo laabtay madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi iyo waftiga uu hoggaaminayay ayaa noqonaya safarkii ugu horeeyay ee uu waddanka kaga baxo tan iyo intii loo dhaariyay madaxtinimada Soomaaliland Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdillaahi Cali Suudi warbaahinta qaranka Soomaaliland gagada diyaaraduhu ka hadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa